maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwad cabasho ah oo uu dhowaan u gudbiyey qareen matalaya Fahd Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo kursigii uu ku soo baxay ay dib u celiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Go'aanka maxkamadda ayaa lagu sheegay inaanay maxkamadda sare awood u lahayn qaadista cabashooyinka maamul ee ka dhasha doorashada dadban ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isha ku hayay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee dalka, waxaana maalmihii u dambeeyay taagnaa dood sharciyeed oo xoog leh, taasi oo ahayd in maxkamadda sare aanay lahayn awood sharci oo ay ku qaadi karto dacwadaha ka dhasha doorashooyinka dadban ee dalka, maadaama madasha wadatashiga qaran ay yihiin marjaca ugu dambeeya ee loo laabanayo. Marka la eego sida ay wax u socdeen maalmihii u dambeeyay iyo galaangalka ay Fahd Yaasiin iyo saaxiibadii ku leeyihiin guud ahaan garsoorka dalka, qofna ma filayn inuu soo bixi doono go'aan noocaana. Warar aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu la kulmay cadaadis laba dhinaca, balse ugu dambeyn uu qaatay go'aanka maanta soo baxay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dadka qaar ku ammaaneen sida uu wajahay arrintan, waxa uuna qaatay mowqif adag oo uu isaga fogeeyey in shaki la geliyo awooddiisa iyo madax bannaanida maxkamadda sare ee dalka, kuna haftay mowjadaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah. Baashe Yuusuf iyo xubnaha kale ee maxkamadda sare ayaa la sheegay in sidoo kale ay garwaaqsadeen in haddii ay soo saaraan go'aan arrinta la xiriira ay suuragal tahay in aan marnaba la dhaqangelin. Inkastoo marka la eego taariikhda doorashooyinka dadban aanu jirin go'aan maxkamadeed oo najaxay, haddana waxaa muuqatay in taliyihii hore ee Nise Fahd Yaasiin uu aad u daneynayay in maxkamadda sare ay soo saarto go'aan isaga u roon, balse waxaa dhacay isbeddel lama filaan ah oo sii adkeeyay dooda kursiga Hub 86. waxaa muuqatay in tillaabo kasta ee uu qaado taliyihii hore ee Nise uu kala kulmayo caqabado cusub oo mugdi sii gelinaya rajadiisa xildhibaannimo. Go'aamada qaar waxay sidoo kale sii rajo tirayaan saaxiibada garab taagnaa Fahd Yaasiin, kuwaasi oo ku jahwareersan mustaqbalka kursiga Hub 86. Go'aanka ay maanta gaartay maxkamadda sare ee dalka wax uu soo afjaray rajadii Fahd Yaasiin ee ahayd inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee golaha shacabka, waxaana hadda u furan badbaadinta kursigiisa xildhibaannimo isagoo haysta laba arrimood oo ah halka keliya ee hadda taagan. Dadka arrimahan la socda ayaa qaba in arrinta 1-aad ay tahay inuu galo doorasho cusub una hoggaansamo go'aankii guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrinta kale ayaa waxay tahay inuu sugo doorashada guddoonka golaha shacabka, kadibna ku qanciyo guddoonka cusub iyo xildhibaanadaba in la fasaxo kursigiisa. Si kasta ha ahaatee, saameynta Fahd Yaasiin waa mid weli muuqata, waxaana uu hadda xoogga saarayaa sidii guddoonka golaha shacabka ay ugu soo bixi lahaayeen saaxiibo isaga caawiya.